بسم الله الرحمن الرحيم ما كلنتي وناكسن وعن إذا هم دت كنا دعوانا يوم الكستو هذا جوكتان أكون سو لو هذا ورك يونيفرسال يحل لجان أو ينكع إيمانا يستوديه سكويا لما قال هذا لندن أنا وهاتول وعينا وارد لا سعسينا يا أقعد بعض أو ورك يزنكو هينا وحاكم إذا مدعونا الجمهورية الصومالية محمد عبد الله فرماجو يمسؤولين كلا ياكا غيب غريب مناسبة لغو حصيي شان ايا تضبان تنقوردي كسو وليكتا أساس كعيدا كبوليس كالصومالية تاتسو لغو قبتا مقالة مقديشو دولة الصومالية هي دولة تركيا أي كوضع هذا الأرهم اللي حريرة كالوميسيكا هي دولة تركيا قونا أي شكتا إلي ورشيدة كالوميسيكا لغو حبايا أي كسامين دونتو الصومالية shirkiga golaha wasiirada ee maamulka goboleedka Jubaland ayaa waxa lagu magacaabay guddi markaas ka shaqeyn doona gargaarka degdega ah ee xaaladaha bani'aadamimo si markaas gargaarka loo gaarsiiyo dadka ku dhibaateysan deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab intaas ay daawada waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fisana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo masuuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay 57 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadaasna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho warkaasna waxa ka soo diray halkaasi maxamed abdunaasir ayaa leh todobaatan shan sano ayaa ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1943 munaasabad lagu dabaaldegay maanta oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sareysa dalka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo gudoomiyaha golaha aqalka sare xildhibaano wasiirro qaybaha kala duwan ee bulshada intii munaasabadaas ay socotay ciidamada kala duwan ee booliska ayaa halkaas waxay ku soo bandhigeen ola tuskooda ku aadan qalabka gaadiidka iyo sidoo kale gaadada ka ciyaar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu horeen u hambalyeeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay madaxweynaha in dawladda federaalka ay diyaar u tahay horumarinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwa booliska allah mahad kale oo suurtageliyay degan sanad guuradii 75-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ee Soomaaliya ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida waa aasaasihii hogga ciidamada suubta iyo ciidamada sirdoonka ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag weliba ay tahay 30-kii sano ugu dambeysay 30-kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamadeena inay la tartamaan ama ay ka horeeyaan wadamada afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka siyaasadda dowladda ee kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojino oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa ciidan aanan asxaan u samaynin qof gaar ah qof gaara soo dhaweysanayn ama qabiilays inaan ku soo dhaweysanayn oo lagu soo dhaweynayo qofkaas waxtarkiisa soomaalinimadiisa wadaniyadiisa kartidiisa iyo aqoontiisa oo aan doonayno inaan tababaro badan furno haddii ilaah yiraahdo waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabeyno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alle waxay u baahan yihiin sida maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen intaasna waa tusaale k
تابوي محمد عبد الناصر يان له يونيفرسال تي في مقدشو يا دولادا تركيا ايا وحا اي كودا هادلين اريما كوسابسان كالوميسيغا صوماليا يدو دولادا تركيا اي شكتاي ان ورشادا كالوميسي كالونكا لغو هابين او اي كاسامين دون تو دالكا صوماليا عبد العزيز ابراهيم اوكا ايا وركا كاسو دري مقدشو دولادا صوماليا اي تركيا ايا كودا هادلين اريما كوتا لغا كالوميسيغا يدو دولادا تركيا اي شكتاي يورشادا وحصوصار كوسامايا كالوميسيغا اي كاسامايسا دون تو صوماليا وزيرك وزارة كلوميسيغا يقيرات كبادة حكومة صوماليا عبد الله بيدان ورسامي يسافيرك عصب دولادة تركيغا وصو مقا عودة صوماليا محمد وكو كل باي حارونت وزارة كلوميسيغا مقالة مقدشو اياكا وضحالي الرمكو سابسان كلوميسيغا عبد الله بيدان ورسامي وزيرك وزارة كلوميسيغا يقيرات كبادة حكومة صوماليا ايا تيفيغا يونوفرسال اغو وربحيي كولنكا لوغا هدلي الرمها كلوميسيغا دولادة صوماليا يا تركيغا عبد الله بيدان ورسامي وزيرك وزارة كلوميسيغا يقيرات كبادة حكومة صوماليا ايا تيفيغا يونوفرسال اغو وربحيي كولنكا لوغا هدلي كلوميسيغا اي دحمري صوماليا اي تركيغا runtii soo dhawayn fiican baan u sameeyney waan noo yimid oo ambassador cusub oo waddanka Soomaaliya ku cusub waxaad ogtihiin dawladda Soomaaliya iyo dawladda Turkiga in xiriir qadiim ah oo walaalnimo oo fiican ka dhaxeeyo marka ujeedada ugu weyn waxay u ahayd marka ugu horeysa inaan ambassador cusub u yeesho iyo marka labaad oo ah danaha Soomaaliya iyo dawladda Turkiga ay leedahay gaar ahaan qaybta kalluumeysiga oo annaga aan mas'uul ka nahay inaan ka wada hadalno sidii ganacsi nooca ku saabsan oo kalluunka loo horumarin lahaa oo haddii kulli kalluunkeena aan cid ka iibinayno aan ka iibino ama horumar iyagana aan ay naga caawiyaan sidaan horumar ugu samayn lahayn waddanka Turkiga iyo shacabka Turkiga runtii shacabka ama dowladda Turkiga waa dowlad weyn oo walaal inala ah abaal weyn ay nagu laho waqtigii aan dhibaataysnayn inoo soo gurmatay marka waxaan u baahanahay inaan markasta xidhiidhkeena hagaajino gaar ahaan haddeer waxaan kasoo gudubnay humanitarian-kii waxaan u gudubnay inaan wax isla qabsano wadamadaas adduunka marka wax isla qabsigii waxaan ka bilaabaynaa dabcan markasta waddanka Turkiga oo walaalaheena marka arrimahaas aan ka wada hadlaynay wada hadal fiican buu ahaa waa isla afgaranay inaan waxaan isku soo qaadnay kambaniyo ama ganacsada waaweyn ee Turkidu sida ay magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya dhammaanta u imaan lahaayeen oo ay uga faa'iideysan lahaayeen dadka Soomaaliduna uga faa'iidi lahayd ama dhaqaalahooda ama shaqooyinkooda in la sii badiyo joogitaanka kambaniyaasha iyo ganacsada waaweyn ee Turkiga Soomaaliya gaar ahaan qaybta kalluunka oo aan rabno haddeer warshado kalluun inay ka dhisaan Soomaaliya wada hadalladii ugu horreeyeen haddeer aan bilownay marka arrimahaas umaan ka hadlaynay Cabdiciis Ibraahim Axmed Okay TV Universal magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada markaas lagu soo bandhigayay cilmi baaris lagu sameeyay beeraha iyo xoolaha Soomaaliya warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cumar Maxamed Soomaane madashan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Jobkey waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay jaamacaddu ka sameysay caafimaadka xoolaha cudurada ugu badan ee ku dhaca waxtarka uu dalka iyo dadku u leeyahay wax soo saarka kala duwan ee dalagyada beeraha dalkeena Professor Cabdi Casiis Aagane Cabdi Samad oo ah gudoomiyaha jaamacadda Jobkey ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda ay jaamacadda diirada u saartay cilmi baarista beeraha iyo xoolaha waxaa maanta farxad inoo ah iyadoo uu nala joogo ra'iisul wasaareena hore Cali Maxamed Geedi in maanta halkan aan ku soo bandhigno research ka hadla waxyaabaha tiirdhaxaad ku ah dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya oo ah beeraha iyo xoolaha runtii waxaan isla ognahay dhammaanteen aan ka wadaagsannahay nambarka ugu badan ee Soomaaliya marka laga hadlaa population marka laga hadlaa waa dhalinyarada Soomaa waxaana la yiraahdaa waa nambarka ugu badan ee maanta shaqalaanta ahayso marka in aan resource ilaah subxaanahu wa tacaala uu na siiyey
oo beera leh oo xoolo leh oo bad leh aan ku faanayno haddana aan leenahay 75% dhalinyarada Soomaaliyeed waa shaqala'aan waxaan isleeyahay meesha iska qabanaysana is weydiinaan u baahanahay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya maxamed cumar xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda beeraha maxamed cali cismaan iyo saciid jaamac qorsheel oo ah gudoomiye ku xigeenka madasha aragti wadaag ayaa talaabadan ku tilmaamay mid loo baahnaa culays jira marka eriyada dhaqaalaha inaan ku dadaalno runtii dhaqaalaha dalka soo baxa waxaan dhoofinna 60% wax ka badan daraasada ugu dambeysay ayay xoolaha ka yihiin lacagta adagna waxay ka yihiin $80 dibadda kasoo gala marka laga reebo remittance-ga iyo waxaas dollar dibadda kasoo gala dalka waxa ugu badan xoolaha laga helaa marka waxaan dhihinaa aniga waxaan si gaar ugu mahadcelinaa jaamacaddan annaga intaanan meesha kasoo qaybgalay maanta inaan u hambalyeeno University of Jobkey aan ku dhiirigelino dadkeennuna habka cusub ee waxa loo sameynaya ay ka qayb qaataan jaamacadda Jobkey oo kale hadlaya maanta madaxweynaheenni hore ayaa tegaya way ka fiican tahay markuu meel xafladii ku qabsanayo 100% way ka fiican tahay uu jaamacadda tago waa wax qiimo leh oo sharaf ah meesha wax ka imaanaya waa wax la hubo weeye maaha isku turkuteen iyo hadal maaha marka inaad dadka bartaan aad tustaan aqoontii in loo noqonayo jaamacaddii laga keenayo wixii Soomaaliyeed rabay in loogu hago oo burburkii 30 sano lagaga bixi lahaa waa jaamacadda weyn ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa ku tilmaamay cilmi baaristan jaamacadda Jobkey ay sameysay inay tahay mid lagu soo beegay xilligeeda maadaama beeraha iyo xoolaha dalkan uu ku tiirsan yahay ardayda iyo cilmi baarayaasha iyo macallimiinta laba laba ay leedahay hawsha aad qabateen garabkiinaana ku nahay hay-adaha cilmi baarisada adduunka xiriiraan la leenahay waa idin ku soo xirinaa qofba hortay ballan qaaday waxaan filayaa wasiir Khaalid oo ahaa hawsha aad ku jirtaan waa mid Soomaaliyeen anfacaysa annagana wada anfacaysa dadkeenana anfacaysa marka cumar soomane Universal TV Muqdisho xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka madrasada cumar faaruuq iyo macadka متحافل علوم ايا waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg waxana ardada ka qalin jabinaysa dugsiyada ee bartay quraanka kariimka iyo xifdintiisa baa lagu la siiyay shahaadooyin markaasi warkaasna Johannesburg waxa ka soo diray Ciidaloos Cabdi Xasan fladani oo ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka madrasada Cumar Faaruq ee macadka miftaahul culuum oo lagu barto shariicada Islaamka ayaa waxa shahaadooyin lagu doonsiyay 72 arday oo dhameystay barashada quraanka kariimka ay qaar xifdiyay quraanka kariimka waxana goobjoog ka ahaa halka xalfada shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay shiiqa weyn ee Soomaaliyeed ee Sheikh Cabdirashiid Shaacali Suufi ee Sheikh Nuruddin Kashka oo ka yimid dalka Tanzania ee culimaadiinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika qaybaheeda kala duwan xalfadani ayaa ka duwaneyd xalfadaha kale waxayna ardayda soo bandhigeen tacliinta Islaamka ay ka barteen madrasada Cumar Faaruq ee macadka miftaaxul culuum ee uu riyaaqeen culimaadiinkii ka soo qayb galay waxayna qireen culimaadiinka in madrasada Cumar Faaruq ee macadka miftaaxul culuum uu yahay hormuudka madrasooyinka ugu horeen waxaa tixgabaya kusoo dhaweeyay Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi macalin Yuusuf oo ka mid ah macallimiinta madrasada Cumar Faaruq oo sidii uu ku yimi qayb aan ka miyoobay qoladii heshiiska iyo wadadkii oo kaas ku saameeyey kaabka loo dadaliyo quruubna iskalaasiyey qalqaliyadii dibko lebar iyo qiraa'aadba ayuu mawlaagii soo qadamay qaari suufi waa sheekh aabihi shacaali raxmatullah caleyh qaaluuna tubti aabihi buukukuma yahay kabkar ogabadigii abihii uu aabihii qore sidii uu qiraaiyo tibiid qayb le waxay ahayd sidii uu cilmigii ugu qoray looga qoryaaye sidii uu qur-aanka rabbiga ugu qushucaaye haddii uu waxiga qaadilana waa ku qanacdaaye waxba gabayuu ila qarxanay waxaan ku soo qooray qadar iyo karaamiyo ninkii ruux rajayno qalbi yaale awal ooga dhigo qawliya Sheikh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa amaanay maamulka ee madrasada Cumar Faaruq hadaladiisii waxaa ka mid ah aad aad baan ugu faraxsanahay waana idin ka mahadinayaa soo dhaweyn fara badan iyo abyaad iyo shicir isugu jira mid carabi ah iyo haddii alla kuro yahay afarreydii aqoona macalin Yuusuf xaqiiqatan mustawahaan arkay
قبلها يويل شبه سيف عربي وهو حضيا سي علوم توصوا استحضارين سي مواد ذي مقيبين الكركة وقبتين لأن له تجربة فربضان بان لي يوم يلا بضان بان مري علمي متمكن كأه وكان طفل قام ويل كأمر قبل يويل وحب نغضا مدد ورد شيء كل شيء كران مركا مستوى هاس مستوى آدي آد راقي وهو سري وي أو أيرتها الميلة لجهره يعني مستواها نركي عرورتها سيدا اسمها ركتي لو تربيهي سيدا دينة اللو بري قرآن كي اللو بري فعربي سيدا أخوها الضي مواد دي سيرة دي النبي صلى الله عليه وسلم أصحابتي سي كورك كقبتي وكتاب كي ورنبا سوى موجزة وكوب نو أخريي أنا وحان أرنك راح حتى ميلها نكي من لغيه ليه ميلها نكي من عربها أحملي ليسا مستواها سوى كلام ما هيسنو مرك خير بدن بإله نوافجيه خير كاس نسيه وضع إن شاء الله إلهي وحكبر يهي نوافجيه قبلها يويله شيء نبا ugu dabeyd waxa TV-ga Universal la hadlay maamulaha madrasada Umar Faruq ee macadka miftaaxul culuum ee iskoolka Mayfi Academy Sheikh Mohamed Abdirahman wuxuuna sharaxayaa gundiga xalfada ay maanta qabteen barnaamijkan oo ah barnaamij lagu talagalay maamulka madrasada Umar Faruq qadaraani oo madrasada oo halka saaran ee maanta ku taalo adeega ee toobada farmaqoolii iyo kontra sadii baaqada sanadkan adeega ka qaybgelisay oo ugu bidonto oo dhexda ka jiraa dadka heli oo caawiyaan labaatan iyo toddoba aday toban gabdho iyo toddoba iyo toban wiil baa ka qarin jebisay sidoo kale waxaa kale oo maaragtaan leenahay macad miftaaxul culuum oo ilmaha markay quraanka dhameeyaan ay u gudbaan macadkana waxaa dhamaysay gruubkii ku horreeyay oo hadda ka dambeeyay ilaa afar gabar oo maaragtay caalimaad alxamdulilah kasoo baxeen oo sanadkan iyagana qalin jebiyeen Idris Abdi Hassan TV ga caalamiga Universal Johannesburg Konfur Afrika ama magaalada Garow ayaa waxay ka codsadeen umada Islaamka gaar ahaan umada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan Islaam majliskaasi oo dib u dhis lagu sameynayo warkaasna Garow waxa ka soo diray Jaamac Abdirahmaan Ahmed ummada masjidka jaamacay magaalada Garoowe ee Saan Ciise Islaan Maxamed ayaa ka codsaday dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca oo dib u dhis lagu sameynayo ahna masjidka ugu facaweyn magaalada Garoowe culimada iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa ka codsaday dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidka halkan masjidka jaamaca Garoowe dhismihiisi in la bilaabo masajidka oo maarta biyihii soo galeen dadka aha masajidka oo ku taagan dhismihii hore oo gaboobay marka islaamka budlaan dadka jooga dadka Soomaaliye jooga dadka muslimiinta oo caalamka jooga waxaanu u bandhigaynaa masajidkaas in laga qayb qaato lacagta ku baxaysa waa $500,000 waxa laga rabaana waa dhismaha hoose iyo dabaqa labaad oo dhismaha hoose saaran sida naqshada ka muuqata masajidku wuxuu leeyahay akoon wuxuu uga furan yahay amal buu ka furan yahay lambarkiisuna waxa weeye 1 0 1 2 6 9 0 2 5 akoonka dahabshiil waxa weeye ga ra wa da 3 0 5 9 2 6 wuxuu kaloo leeyahay akoomada akoomkada localka ah kan masajidka ku dhagan akoonkaasi waa 4 6 waa kan golis 4 6 7 3 30 wuxuu kaloo leeyahay akoomadan localka ee dahab 5 9 0 0 1 waan marka dadka islaamka nin hanti haysta iyo nin tala haya nin dhow iyo nin dheerba wargelin iyo codsi waxaan isugu dareynaa masaajidkaas 500 iyo lacag aad uga badan lacag kale weheliso baa lagu qiimeeyay
سلان عيسى سلان محمد يا باقي ضد كصومالية المسلمين تاه هنا كسوق قاتان ديبوليسكا مسجد كجامعة مساجد ك ليدين شيء وركيسة المغليسان صور كيسة المغلي أركيسانين تغفر البوحي عاد كسو درستيد وواحد يقعد خواه ووحي الله يرتي كوجرة وحلي أمريكا هلا قصوا غيب قالوا هلو الددالو كي وحكو بحشة انت يدون تابها هات الله وبركي وركي وحكو درسدو والله كو بركي الله كو بركي وحكا خيرون الله كو سيو ميشي عاد كبحي سيد الله كو بحشو جامع عبد الرحمن أحمد ينفرز التي في قروي مشرحة حلك مدحوينة مامون قبلت كبوتلان محمد سلاد قريولة ايا كورمير وحا وكسو السمية اسبتالكا اقوابك كميدا قبل كان الى مقالة قارنو قارن اسبتالكا كويا لمقالة داسي قارنو والكاسنا وحينو صدري محمد مدني مشرحة حلك مدحوينة بنتلان دكتور محمد سلاد علي قريولة وكسو كان مقالة قارنو ايا ما انت سو كورميري اسبتالكا كودة دقمدا قارنو سيو وكور قلقاب كيوسعو تشقادو اسبتالكا يباهيها كجرا اوباهن وحلق قبتو مشرح ayaa maamulka isbitaalka guud ee magaalada Qardho waxa uu ka dhageystay warbixin ku aadan shaqada isbitaalka iyo qaabka uu socoto iyo adeegyada aasaasiga ah ee xilligan ka dhiman isbitaalka ee u baahan in wax laga qabto mushrax qoryoor ayaa ballan qaaday in hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland in isbitaalka uu dhameystiri doono adeegyada muhiimka ah ee xilligan ka dhiman marka hadduu Ilaahay yiraahdo waxa igu weyn hadheer aan ku dadaalayo waxa way qalabaynta already idin building ki waad isateen in la qalabeeyo oo loo sameeyo shay baar casri ah oo wax walba baari kara diagnostic center radiology leh hatta CT scan leh maajir CT scan waa soo jabtay waayahan ma gaari karo MRI iyo waxaas oo kale ma gaari kareyno qayba qaliin qalabkii wax lagu qabanayay waxa walba ha noqdaan iyo dhakhaatiir takhasus kala duwan leh oo ka kaafiya ha noqdo kan lafaha noqdo kan wadnaha noqdo kan tumarka ha noqdo kan kaadihaynta ha noqdo kan caloosha ha noqdo dhaqtar internal medicine ha noqdo anesthesia ha noqdo rehab center ha noqoto waa in u dhameystiranta sida looga maarmo meel kale in caafimaad loo aado iyada in loo soo aado haduu Ilaahay yiraahdo waan rajaynayaa waan iga go'an tahay haduu Ilaahay yiraahdo hadaan ku guuleysto tan insha Allah waxyaabaha ugu horeeya caafimaadka qaban doona maadaama aanay caafimaad halkan ku haynin oo dadkeenna iyaga oo la sii wado ay ku sii geeriyoonayaan jidka inta aan lala gaarin xamar iyo hargeysa aan waxba na dheereyn dhinaca kale mashruuc qoyool ayaa maanta tagay xarunta ay ku jiraan dadka qaba xanuunka dhimirka kuwaasi oo isugu jira laba qaybood oo kala ah ragga iyo dumarka waxaana ay ka mid yihiin xarumaha uu xilligan gacanta ku hayo مشرح دكتور محمد سلاد علي قريولي مشرح قريولي يا وحا وهبينك حالي يكون نسح قريسي أو لي شيء غير كمد أقيبها كردون إبل شدا كنو المقارة قرر مشرح وخطبة بن العيب بدن تامين يسقوب تكجي دي أي أقوب باقي حلبان دو عصوب إلا صوحو لايو إن أي دورتان قوف أقل ما بنتلان سنو مركز نسمة بحن كرا وحا إيغو وين أن أولالها سارة يا وحا واي لحدن إيه لحدن كاسي حلبان ina noo anaga inaga tirsan yihiin anaga inaga mid yihiin ay xumadeena ay xume iyagana u tahay inay iska daayaan shilinka ay qaadanayaan ama qofka soo saartay inay xoolo iska dhigin ilaahay dad buu ka dhigay maskax buu siiyay way soo baxeen dad badan bay ka maskax badiyeen ani xataa inay iga maskax badiyeen baa dhici ka dhah baahida qaarkeedana inay qabaan muun walaynaa maxaa jira lacag bay soo bixiyaan say ku soo bixi lahaayeen dad ka si baahan baa jira laakiin damiir la'aan ayaa haysa waxa dhici ka dhaxta diin la'aan inay u raacday marka waxa dhihi lahaa damiirkiina soo celiya diintiina soo celiya ilaahay ka baqa dadkiina ninka noonka noogu fiican qofku araba ha ahaado soo doorta laakiin ha ku celinina hadda xukunka jira ha ku celinina musharixiintu way soo tagi doontaa waa soo tagi doontaa waa falqayn doontaa maxamed madani university fi boosas sidoo kale musharax madaxweyne maamul goboleedka Puntland Saciid Dheera ayaa isla maanta wax lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkana ka soo diray Garoowe musharax madaxweynaha Puntland ahna aasaasayaashii Puntland sareeyo guud Saciid Maxamed Xirsi Saciid Dheere ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe caasimadda Puntland
مشرحة ومدوين كي دنبي سفر اوغو مغنا مغالا دا مقدشو يا دلال كدريس كاه ايا واحا كسو دويم قدها يا بنان كا مغالا دا ددويني خيكالا يميد قيبها كردوين اي مغالا دا قروغو madaxweyne ahna aasaasayaashii Puntland sareeyo guud Saciid Maxamed Xirsi Saciid Dheere ayaa dadweynaha soo dhaweeyay kula hadlay barxadda garoowe aad baan idin salaamayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qayaha leh oo maanta oo dhan saaka laga bilaabo ilaa saacadan u taagnaa inay soo dhaweeyaan taasuna waxay calaamad muuqata ka tahay oo muujinaysa fariinta dadweynaha reer Puntland aragtidooda horsocodka sharafta leh diimaha leh qadarinta leh in la xasuusto waddanka cidda waxu ah arintan waxay muujinaysaa fariin aad u diraysaan baarlamaanka 66-ka fariin aad u diraysaan intii iska soo lugooday meelaha timi fariin aad u diraysaan isimada Puntland fariin aad u diraysaan caaqilada Puntland fariin aad u diraysaan dhammaan dadweynaha reer Puntland inaad meesha aad doonaysaan oo jeceshihiin waxaad rabtaan ay meel marto waxaan rajaynayaa saad ugu taqaandheen inaan si wanaagsan sharaf iyo qiimo iyo qaayad aan uga soo baxo haddii aan maawda ku soo baxo dhan walba Puntland waxba iska bedelayo haddii aan lag soomaaliya soomaali maale soomaaliya soomaali maale soomaaliya waa mid dadku waa mid oo diintu waa mid oo midabku waa mid ma kala gooyi karto mana kala maqnaan karto hadday jiraan wax lagu khilaafo waa wax fudud oo dadka marka aqoonta u leh hadday dhaqan tahay hadday xeer yaqaana tahay hadday ugaal tahay hadday dawlad tahay loo celin karo laakiin mudnimada Soomaaliya waa muqaddas Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ee Farsal TV garowe hay'adda shaqadoon ayaa qabatay dood ku saabsan qaabka dhalinyarada looga maalgelin lahaa hal abuurada markaasi ay la yimaadaan markaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Ciidan Isbeerishiya Dani oo dhex martay masuuliyiinka kala socday shirkadaha ugu waaweyn dalka iyo bangiyada sida Premier Bank, Dahabshiil Bank, Bankiga Somaliland, shirkadda Takaful Insurance iyo shirkado kale ayaa waxa lagaga doodayaa arrimo la xiriira sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada halabuurada ganacsi la yimaada isla markaasina loogu sameyn lahaa maalgelin dhameystiran kaas oo ka qabsoontay xarunta Harhab ee magaalada Hargeysa waxana soo qaban qaabisay doodan in nooceed cusub yahay hay'adda shaqadoon oo inta badan ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada waxa kulankaasi iyaguna goobjoog ka ahaa dhalinyaro tiro badan oo doodani xiiseynayay dood dheer oo su'aalo iyo jawaabo kala duwan ay ku wadaageen mas'uuliyiinta ka socday qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland oo ah sidee ay dhalinyaradu ugu guuleysan karaan ganacsiga cusub ee sameeyaan waa maxay caqabadaha ay kala kulmaan maxaa sabab u noqda inuu burburo ganacsigooda muddo kooban iyo su'aalo kale oo badan iyadoona markii dambe xalka lagu horumarin karo ganacsiga ay dhalinyaradu sameeyso la isla eegay dowladdu badan ayaa uga dejinaysa dhaqaale oo bixinayso muxuu ahaa amarka ku soo dhawaysa ganacsiga laakiin waxa weeye waxay dejinaysaa inay environment jawi suurtagelinayay weelkii wax lagu shubanayo ay suurtagelinaysaa caqabada maxay maxay u soo noqotaa maxay oo xataa bandiyada waa imi khaatfuul doonaan ee aan iska shaqo galnay
waxyaabaha markaan u raadinay waxaan ogaanay inta bunaska laftirkoodu inay khatartoodu badantahay yaa oo deen qaadashadoodu waxa weeyaan deen socdintoodu ay la fiicnay marka waxyaabaha khatarta lagu yaray waxa ka mid ah ayaanu diyaarinay in la sameeyo xafiiska la yidhaahdo Conference Group wuxuu ku jiraa finance digiski oo regulationkii waanu diyaarinay marka adaga jeere waxaa yaro jira gaar ayaa yaro jira ku saabsan qofku markuu business bilaabo normally uu startup yahay hadii jeer markuu fal doonayo falka siyaabo kala duwan ayaa loo raadiyaa falka siyaabo kala duwan ayaa loo raadiyaa siyaabaha waxaa ka mid ah marka aad capital doonayso waxaa kala duwan marka weer capital doonayso lacag aad ku noqoto ku shaqayso marka hore business kaaga bisan yahay iyo marka aad doonayso lacag aad wixii ku bilaabo qofku marka uu doonayo lacag uu ganacsiga ku bilaabo oo wax uga horeeya aanu jirin shirina aanu gacanta ku aanu fikirkii u hayo had iyo jeer qofkaasu ma aha inuu meesha keliya laga heli karaa ay tahay bankigii ganacsiga waxyaata haddii laga shaqeeyo forums lagu kulminayo dadka fikradaha dhaqaale ee shaqaynaya haya iyo dadka fikradda iibsanaya ee laakiinse hantidii haya haddii forums caankaas laga shaqeeyo waxay la tahay waa meelaha xalku uu ka dhow yahay markii doodaasi soo dhammaatay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaabka ay u qabsoontay iyo ujeeddada ay xambaarsanayd daadiyaha doodaasi talooyinka halkaa layska weydaarsaday iyo macluumaadka intooda badan macluumaad cusub oo ay u baahan yahay ninka business bilaabaya ayay u badnaayeen waayo xogtu meel kuma wada urursanaa tani waxaan u aragnaa inay fududayn doonto dad badani habka ay deyn u helaan ama ay ganacsi u bilaabaan oo ay fikrado badanna ka heli doonaan waxaanan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafiiska shaqadoon iyo kasoo qaybgalayaashii halkan nagala socdayba waxaanan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan eed noola socoteen anigoo daadihinayay oo ah maxamed maxamuud cawaale waa idrus bershiya telefishinka universal hargeysa munaasabad lagu xusayay maalinta booliska soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle warkaasna Jowhar waxaa ka soo diray Ibraahim Cali Nuur maanta oo kale 20-ka bisha Diseembar waa maalin u gooniya ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana gobollada dalka soomaaliya intooda badan ka dhaca munaasabada loogu dabaaldegayo maalintaas magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu weyneynayo 75 sanadguuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka Shabeellaha dhexe maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha dhexe Aadan Yaro Xuseen oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliska mar walba heegan u yihiin soo celinta nabadda dalka maanta waxaan taaganahay sanad guuridii 70 sanad ee booliska Soomaaliyeed waxaan salaamayaa madaxda booliska Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka waxaan salaamayaa saraakiisha booliska waxaan salaamayaa saraakiil xigeenka booliska alif leeyda iyo dab leeyda iyo xaasaskooda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay guuleysta waxaan joognaa sanad guuridii 70 sanad ee booliska Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay ilaahayna waxaan ka barinaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo nabad dhinaca kale gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bari xogayaha gobolka Shabeellaha dhexe Cali Ibraahim Beesh iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe maxamed cabdi sheekh ayaa dhammaantood waxay hambali u direen dhammaan ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa booliiska maanta wadashaqaynta bulshada iyo maamulkaba qaabka ay ugula shaqeeyaan fiican waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 75-aad ee maanta ku beegan waxaan leeyahay hambalyo aad umaasantiin maanta waxaa farxad weyn ah inaan ka qayb galno sanad guuradii 75-aad
hooyada booliska Soomaaliyeed ama hooyada ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay ciidan Soomaaliyeed waxa ugu horeeyay booliska, kadib ayaa laamaha kale ka farcameen. Booliisku waa saaxiibka kaliya ee bulshada ay leedahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galno sanad guuridii 70-aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xigaanadooda, ilaa iyo dableeda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. ugu dambeyn kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in madaxda maamulka Hirshabeelle in farxadda maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed la qaybsanayaan dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidamada booliska xaasaskooda iyo caruurtooda, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay barwaaqo iyo bashbasha idinku gaarsiiyo. waxaan leeyahay ciidan muxuu ahaayey sanad guuradan maanta waxay ka dhacaysaa meelo badan. taliyaha booliska Soomaaliyeed hambalyo iyo saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyaan u dirayaa. waxaan hambalyo inkaga sidaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, intaba waa idiin hambalyeynayaan. hambalyaan inkaga sidaa ay idiin soo direen haddaad tihiin ciidamada booliska Hirshabeelle. ibraahim cali nuur tv ga universal caasimada Hirshabeelle jowhar. sidoo kale xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe, waxaana ka hadlay taliyaha ciidanka booliska, waxaana ka qayb galay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliska maamul goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. maxamed xasan dhalo ayaa warkan ka soo diray Garoowe. xuska sanad guurada 75-aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta laga xusay inta badan deegaanada Soomaalidu degto. magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa ciidamada booliska Puntland waxa ay ku soo bandhigeen dhoolo tus ciidan, iyadoona uu kala qayb galay taliyaha guud ee ciidanka booliska Puntland sareeya gaas Maxamedin Axmed Muuse, isaguna ciidanka ku dhiirigeliyay shaqada ay u hayaan ummadooda. taariikhda ciidanka booliska haddaan ka hadlo, booliska waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 12-aad 1943, kuna beegan 75 guuradii aasaaska booliska Soomaaliyeed maanta ku beegan. curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadi goobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo aasaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. hase yeeshee nasiib wanaag waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. in badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xiray laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SWL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. markii la aasaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn u lahaa dhismaha ciidanka. waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka, fulinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruudaha dalka, fulinta awaamiirta madaxda sare, ka hortagga iyo ka dabataga dembiyada, soo qabashada dembiilayaasha, baarista iyo horgeynta maxkamadaha, ilaalinta cashuuraha iyo la dagaalanka kontrabaanka, ilaalinta xuduudaha badda iyo birigaba, sugidda nabadgelyada wadooyinka. taariikhda ciidanka booliiska dowladda Puntland waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana lagu aasaasay ciidankii booliiska Soomaaliyeed wixii ka joogay oo dhan 500 oo askari, kana koobnaa saraakiil iyo dabley. maanta ciidanka booliiska Puntland wuxuu ka kooban yahay 4,700 oo qof,
oo ka kooban noocyada kala duwan ee booliska. Ugu dambeyn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sanad walba laga xusaa 20ka Diseembar. Gobollada Soomaalidu ay degto iyadoo hadda ka soo wareegtay 75 sano. Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garoowe. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasoo ay ka soo wareegtay 75 sano. Warkaasina magaalada Baydhabo waxay nooga soo diray Muxuddin Xusni. halkan waa xerada tababarka ciidanka Salaame ee magaalada Baydhabo. Waxaa dabaaldeg ka dhigaya cutubyo kala duwan oo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ah oo u dabaaldegaya 20ka Diseembar oo ku beegan 75 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka Bambeyda ayaa ka mid ahaa kuwa dabaaldegan Baydhabo hoggaanka booliiska Koonfur Galbeed ku qabtay ka qayb qaadanayay. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidanka salaan sharaf ka qaatay. General Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, ayaa goobta hadal ka jeediyey isagoona kalinta booliiska aad uga hadlay. Maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kasta uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya ama maamul goboleed ahaado ama dowladda dhexe ahaado oo u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska. Intaasoo sano dhisnaa waana hooyadii ciidamada Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Aalay ayaa hambalyeeyay hoggaanka booliiska iyo ciidanka booliiska oo dhan. Deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baydhabo, horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo bulshada si aan kala shaqeeyno wali lahaa eedyadan kamaasintiin wali codsadaan dhammaan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeedba inay la shaqeeyaan booliiska sab dhowaan la shaqeeyaan nabadgelyada ku nahaysan walaal ka kooyti maamulka iyo booliiska iyo shacabka wada shaqeyntii oo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna wuxuu amaanay booliiska sida ay amniga Koonfur Galbeed mas-uuliyadda isaga saarmeen maalmo marxalad adag deegaanka uu soo maray. Joogaan waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii booliiska qiimihiisa uu u leeyahay mujtamaca jiritaankooda waxa weeye waa wax aanan mugdi ku jirin. Dadku dhan ay wada garanayaan meel uusan boolis joogin waa meel aysan nolol jirin. Annagoo iskaashanayna la kaashanayna taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka iyo dowladda dhexeba waxaan ku dadaali doonaa ka Koonfur Galbeed ahaan inaanu garab istaagno qalabaynta dibudhiska iyo xoojinta ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allah wax allaale wixii xuquuqa ay leeyihiinna inaanu noqono dadku ugu horreeya u raadi biidni ilaahil kariim. Waxaan idin leeyahay hambalyo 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 sanadkan sanadkiisa kale ilaahay anagu gaarsiiyo guul bashbashi barwaaqa insha Allah. Booliiska Koonfur Galbeed ayaa dhismaya iyadoo sanadihii hore cutubyo badan oo booliisa halkan aan joogin. Sidoo kale dabaaldega xuska ah ee Baydhabo ka dhacay ayaa aad ugu sareeyey kuwii hore ee Baydhabo hore ugu dhici jiray. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo. Shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi gargaar degdeg ah. Guddigaasi ayaa deeqa waxay gaarsiin doonaa dadkii markaasi ku dhibaataysan ee markaasi ku nool deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Warkaasi Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdullaahi Aadan. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland Khamiis walba waxaa lagu qabtaa hoolka shirarka ee guriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa laga hadlaa horumarka kala duwan ay sameeyeen wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shaqooyinka ay qabteen wasaaraduhu. Shirkan ayaa maanta waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Siid Aadan, waxaana laga hadlayay arrimaha howlgallada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale sida loo xoreyn lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Shirkan maanta waxaa warbixinno lagaga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa intuu socday sidoo kale waxaa warbixinno laga dhageystay wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo sidoo kale maamulka gobolka Jubbada Hoose warbixinno ay soo gudbiyeen halkan lagaga hadlay.
warbixinada kala duwan ee ay wasaaraduhu maanta soo jeediyeen ayaa waxaa ugu muhiimsanaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale lagaga hadlay sidii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland deegaanada dhowaan ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab sidii gargaar bini'aadamnimo loo gaarsiin lahaa. Maamulka Jubbada hoose warbixinta uu soo jeediyey ee laga dhageystay ayaa waxaa la sheegay in gurmad markaasi loo samayn doono deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab dadka ku dhaqan, waxaana loo magacaabay oo markaasi looga dhigay guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo bilaabi doona sidii dadkaasi gargaar degdega loogu samayn lahaa. Shirkan markuu soo gabagabay waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii shirkani lagaga hadlay howlgallada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddigan gurmadka degdega ee la magacaabay. Barnaamijka xaaladaha bini'aadanimo waxaa loo magacaabay guddi gurmadka degdega ah oo isugu jira 7 wasaaradood oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda biyaha iyo tamarta, iyo wasaaradda ganacsiga. Wasaaradahaas oo uu jeergareyn doono madaxweyne ku-xigeenka labaad mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa loo xilsaaray inay arrimaha si degdeg ah wixii ka qaban karaan ay soo gudbiyaan. Intaa waxaa soo raacay iyadoo la soo gudbiyey xeerkii ilaalinta maaraynta deegaanka Jubbaland oo ay keentay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadana waxaa la qeybiyey xeerkii, waxaana loo diray in la soo akhriyo oo haddii ay beenmo usbuuca dambeeto laisugu soo noqdo. Wasaaradda maaliyadda soo gudbisay miisaaniyaddii 2019 oo iyadana la soo dhameeyey loona soo gudbiyey golaha wasiirada, waxaana la qaatay in haddii aan beenmo golaha la horkeeno kulanka dambe, taasoo marka la isu geeyo lacag dhan 24,233,844 iyo 52 senti lagu qiyaasay haddii aan beenmo. Kulankan la isugu imanayo waxaa laga hadli doonaa in la isweydiiyo saddexdii sano la soo dhaafay qorshihii la dejiyey sidee u hirgalay, maxaa naga dhinaaday, maxaan u baahnaa inaan ku darno oon 2019 midka aan diyaarinayno oo saddexda sano soo socota oo 2020, 2021 iyo 2022 noqon doona, isagana loo ballamay oo sabtida in laga soo qayb galo. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan wasaaraduhu iyo dhammaan hay-adaha dowladdu inay ka soo qayb galaan. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. xarunta tiknoolojiyadda iyo horumarinta fikradaha ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay soo qabanqaabisay shir weyne markaasi ku saabsan ka faa'iidaysiga dhalinta ee waaxda tiknoolojiyadda. Warkaasna Jabuuti waxaa ka soo diray Xuseen Cumar. Kulankan oo soo qabanqaabiyay xarunta tiknoolojiyadda iyo horumarinta fikradaha Jamhuuriyadda Jabuuti loo yaqaan CETID waxaa ka qayb galay maanta guriga umadda caasimadda Jabuuti boqolaal dhalinyaro Jabuuti ka faa'iidaysanaya fikradaha horumarinta dhinaca tiknoolojiyadda casriga. Waxaan dhalinta ka qayb galaysa kulankan intooda ugu badan ay yihiin arday ka qalisay jaamacadda Jabuuti. Agaasimaha guud ee xarunta tiknoolojiyadda iyo horumarinta fikradaha ee loo yaqaan CETID mudane Samatar Cabdi Cusmaan ayaa naga waramay ujeedka ugu weyn ee kulankan maanta lagu qabtay caasimadda Jabuuti. La mahadi dhowr boqol oo qof anigu ku shay dhalinyar aan farmiinay iyagoo fikirkooga haystaan, balse anagu waan riixaynaa dabaqo iyaga, marka saad garaysiinna capital imaaga wax muhiima, marka fikirkii la yimaadaan sidii ay suuqa la gelayaan shirkado startup la yiraahdo samaysan lahayeen. Marka shirkan oo kale tech camp waa fikiro caynkan oo kale oo ka duwan fikradaha kale oo leenahay maanta dhalinyarta codka iniga leh, iniga maaragtay la imanaya mashruucyadiina iniga sesiyon samaysanay, sidii hore la yimi celinaya iyaguna ardayda hayeen maaha, marka aniga arkeeda dhalinyar sesiyon badan samayn doona jira oo nooc walba. Marka tiknoolojiyadu waa nidaam bis lagu gaaray horumar, laakiin kama dhigno waa horumarkii. Marka sideed loo maxaan kiraahdaa flow fudeydin lahaa, loo maskaxda loo furi lahaa, bilshii ka hor startupki wax lahaan samaynay, dhowr dhalinyar baa wax ku ka faa'iiday, qaar baa e-medicine soo saaray applicationa deja prototype-kiiba lahayo. Marka tan oo kalena inay fikiro aynka ayo ka duwan kuwa caadiga la soo baxaan, anaguna yarriixno dowladuna gacan qabato. Gees kale agaasimaha xarunta tiknoolojiyadda iyo horumarinta fikradaha Samatar Cabdi Cusmaan ayaa hoosta ka xariiqay in uu jiro barnaamij tababar lagu siinayo ilaa iyo 1000 dhalinyaro ee Jabuutiya, waxaana uu yidhi waan ku tala jirnaa programa ayaa sameynayba sitidadana oo Jabuuti IT talent u saarnay oo doonayna 1000 koder IT talent forumino ilaa 2025-ka.
كونكا قفوا كقريب قليل دون تام هاي دنا عوالبا اقتصادية وضنك حاجة انرجية حاجة سانتيجا حاجة محنكرة دقالة فينتاج وحلا رادو أما إن محنكرة إي كوميرس كا سيد ميت كستبا أوكا أوكا فايدو أفرشوتشير كما الله مهدي ويتالا تتكيد دينا كيف فايدان يا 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 لوجوكا حسين عمر تي في يونيفرسال جيبوتي وهكذا دعوة ديال انتظر وحنكو سوى قبل قبل انا وركي انو ديكا ايمانا ايه تلفشة يونيفرسال استودي يساكوية على مقالة لندن على وطل وايلا وارد لسو حسين ايه انتا وركي انو وركي حقا هدي الله ودلو انقلادو انتا وديال مركي لكو ودو كل من دونا انك واسكو دوبنا وحن ذر لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.